الرحمن الرحيم waxaan halkan caawa ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan sidii aan ugu soo bandhigi lahayn ula wadaagi lahayn bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed xogtaas oo ku salaysan safar bishan 8 ilaa iyo maanta oo 27 aan dalka uga maqnaa soona kala maray labada wadan waddanka Imaaraadka Carabta iyo Kenya iyo waxyaabihii aan kala soo kulmay 8 bisha ilaa 19 Abriil ayaan waxaan ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta 8 ilaa 12 waxaan joogay magaalada Abu Dhabi oo aan kula kulmay mas'uuliyiinta dawladda qaybo kamid ah oo aan uga wada hadalnay waxyaabo badan oo khuseeya Puntland oo ay ka caawin jireen dalka Imaaraadka Carabta oo ugu horeysa dhinaca nabadgelyada iskaashiga dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta dhinaca ganacsiga iyo arrimo kale oo badan oo la khuseeyo runtii wada hadal dheer iyo iswaraysi waxa halka ka dhashay isfaham ku saabsan aragtidii siyaasadeed dawladda Puntland u muuqanaysay taas oo ku salaysan in aan amniga gaarkiis wax looga qaban karin haddii aanan horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo shaqo abuurka uu hareer socon runtii arrintaas aad bay u soo dhaweeyeen waxa ka dhashay dawladda Imaaraadku in ay isla Abu Dhabi anagoo joognaba ay hay'adaha khuseeya dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga ay noo fududeeyeen sidii aan u arki lahayn una soo bandhigi lahayn meelaha ku habboon in laga caawiyo dhinaca ganacsiga sidoo kale dawladda Imaaraadka waxaan horeyna qayb uga ahaan jirtay dhinaca gargaarka nabadgelyo bini'aadanimo waxaan ka codsanay in Puntland marxalad adag ay marayso oo dhinaca abaaraha iyo tabardarri dadka danyarta ah ee ku waxyeeloobay abaarta faraha badan iska soo noqotay waxayna aan ka rajaynaynaa in ay si toos ah hay'adaha gargaarka qaabilsan ee deegaanada Puntland ay uga furan doonaan xarumo si aysan u noqon wax qayladaan joogta ah iyagu ay uga mid noqdaan inay ogaadaan xaaladda dhabta ah waxaan rajaynaynaa gargaar degdeg oo dhowna inaan ka helno sidoo kalena hay'adaha gargaarka ee dalka Imaaraadka waxaan rajaynaynaa inay xarumo ka furan doonaan dhawaan dalka sidoo kale waxaan la kulannay Chamber of Commerce ga Abu Dhabi waxaan u sheegnay meelaha u baahan fursadaha wax maalgashi ee ka jira Puntland iyo sidii loo horumarin lahaa waxaan dawladda Imaaraadku aan u gudbinay khaasatan Abu Dhabi intii aan ku sugnayn oo ah magaalo madaxda dalka Imaaraadka in dhinaca amniga dhinaca khaasatan badda oo ciidamada BMPF ta ay gacan weyn naga siiyaan inay awoodooda ay kobciyaan maxaa yeelay waxa soo kordhaya baahiyaha loo qabo ilaalinta nabadgelyada dhinaca xeebaha maadaama dalka Yemen muddadan dambe uu qalalaase ka jiray hub iyo dad sharci darro ah iyo dad qasbadayaal mararka qaarkood ay xeebaha ka imaan karaan marka waxaan ka codsanay inay xoojiyaan dhinaca awoodda ciidan ee dhinaca badda ciidamadaas oo ciidamada ugu fiican ee Puntland kamid ah xoogooda waxay joogaan dhinaca bariga ah marka in lagu daro awoodda ay u leeyihiin ilaalinta dhinaca xeebaha Puntland oo ah kala bar xeebaha Soomaaliya 1600 kilomitir oo xeeba ayay Puntland leedahay Puntlandna awoodeeda dawladeed hadda jirta kuma filna marka runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa inay codsigaas naga aqbaleen aan rajaynayno awoodda BMPF dhinaca badda in xoojin doono sidoo kale waxaan ka codsanay maadaama ganacsatadu inta badan ay u baahan yihiin infrastructure dhinaca dawladda ka yimaado dawladda Puntland ay awood u lahayn in infrastructure-ka ay xoojiso in ay qaybnaga wax nagala qabtaan garoomada aan ugu talagalnay in ay badeecaduhu ka dhoofaan khaasatan badeecadaha dhinaca kalluunka ah oo Puntland ay ku leedahay kheyraad aad u weyn waxay naga ballan qaadeen in ay awoodda airportka Boosaaso ay wax ka qaban doonaan kilomitirka ka dhiman ku kordhin doonaan dhinaca nabadgelyadiisana ay wax weyn ka qaban doonaan si uu u noqdo airport baahiyaha caalamka uu qabo oo dhan buuxin kara sidoo intaa kadib waxaan u soo gudubnay magaalada Dubai oo xarunta ganacsiga ee Imaaraadka ah imaaradaas oo ah imaaradda ay hoos tagto shirkadda Puntland
dekedeeda maamusha ee DP World runtii markii ugu horeysay mas'uuliyiinta dawladda imaaradda Dubai ayaan wada hadal la galnay waxaan la wadaagnay xogta dalka dhinaca amniga khaasatan kiiskii lagu dilay Paul oo ahaa maamulaha dekeda Boosaaso ee shirkadaas maamusha maadaama shirkad laga leeyahay magaalada Dubai ahayd waxaan la wadaagnay warbixintii inteedii badneed soo dhamaatay runtii aad ay ugu qanceen dadaalka ay Puntland samaysay iyo baaritaanka ilaa hadda ay qabatay inta dhimanna inaan si joogto ah wada shaqeyno iyagana runtii waxay si gaar ah ugu ballan qaadeen in awoodda ciidanka dhinaca booliiska iyo xabsiyada iyo saldhigyada booliiska ay gacan naga siin doonaan iyo awoodooda dambi baareed sidoo kale waxaan la kulannay gudoomiyaha iyo maareeyaha shirkadda DP World oo runtii aan la wadaagnay marxaladda dekeda Boosaaso ay marayso xilligii heshiiska la galay iyo maantana tabasho badan oo dhinaca reer Puntland ay qabaan iswaraysigaas waxaa ka dhashay in labada dhinacba dhaliilo ay ka muuqdeen dhaliilaha qolo walba ay leedahay ay daaweyso kadibna hadda waxaa la isla gortay in shaqo cusub oo xadidan oo time frame la isla qabto si heshiisku uu noqdo heshiis macno leh oo fula waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa inta bilaha waliba August September in ay waxqabadkii ugu horeeyay oo ballaarinta dekeda Boosaaso ay fusho inta gudaheeda inaan helno xal dekedu si ku meel gaar ay ugu heli karto in containersku ay yimaadaan runtii shaqadaas oo wasaaradda dekeduhu ay wasiirkeedu uu ila socday oo wafdiga ka mid ahaa waxaan soo hadal dhaafay wasiirada ila socday waxaa ka mid ah wasiirka ganacsiga wasiirka dekedaha iyo wasiirka duulista oo aan u arkayay saddexda wasiirba inay hayso wasaaradaha shaqada aan uga baahanahay imaaraadka inay yihiin kuwii ku habboonaa runtii wasaaraddu waxay isla qaateen raggii farsamo yaqaanka hawshaas ahaa in si dhow loo wada shaqeeyo shaqadiina waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda wixii dhinac iyaga ahna inay qabsoomaan wixii dhinacoodana inay qabsoomaan hab lagu xisaabtamo oo shaqada lagu dardargeliyana inaan heli doono sidoo kale waxaan la kulannay shirkadda Fly Dubai oo iyadana runtii shirkad aan rajaynayno inay qayb ka qaadato kobaca dhaqaalaha iyo isku socodka dadka iyadana waxaan ka codsanay inay garoomada Puntland ka soo degto runtiina wixii requirement ama noo laga baahan yahay dhinaceena aan buuxino iyadana wasaaradda ayaa gacanta ku hayso waxaan rajaynaynaa iyaduna inay dhawaan ay bilaaban doonaan sidoo kale waxaan ka codsanay in caqabadaha dalku galka iyadana la fududeeyo si diyaaradaha ay dhaqdhaqaaqooda u kabcaan dadka reer Puntland oo marar badan baahi weyn u qaba ama dhinaca caafimaad ama dhinaca waxbarasho ama dhinaca safar ama kuwa imaanaya ay dib weyn kala kulmaan jihooyinka ay ka bixi lahaayeen maadaama imaaraadku meelaha noogu dhow ay yihiin in dhaqdhaqaaqaas la xoojiyo iyadana waxaan rajaynaynaa haddii la hadmo in mushkiladaas goordhow laga bixi doono waxyaabaha laga gudbo sidoo kale waxa u weyn oo dawladda imaaraadka Abu Dhabi iyo Dubai ba aad uga codsanay oo runtii ahaa hadafka ugu weyn ee aan ka lahayn sidii loo fur lahaa xoolaha Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Puntland in ay tagaan suuqa ballaaran ee imaaraadka oo runtii muddadii u dambeysay xayiraad uu naga saarnaa taasoo ah dhaqaalaheena meelaha ugu weyn oo aan ku tiirsanahay xoolaha dadkeenu maadaama dadkeenu ay dad reer guuraa u badan yihiin wax soo saarkeena muuqda ee sahlanna uu yahay dhinaca xoolaha arintaas ruuxadeeda runtii aad baa loo soo dhaweeyay gacantaana lagu hayaa waan rajaynaynaa si dhaqso ah oo dhow inay u furmi doonto ballanqaadyadaas iyo isfahamkaas ku salaysnaa wax wada qabsi iyo wada faa'iid ama waxa afqalaad lagu yiraahdo win-win situation oo aan ahayn annagu kaliya inaan wax ka dalbanayna iyagu ruuxadooda dalka inay maal gashtaan oo faa'iido ka helaan ayaa saldhig u ahaa runtiina aragtidaas aad bay u soo dhaweeyeen waxaa noo yimid shirkado aad u fara badan oo danaynaya dalkeena maxaa yeelay dalkeena kheyraad aad u fara badan buu leeyahay oo dhinaca kalluunka xoolaha iyo macdantaba waxaan kaloo iyadana xooga saaraynay si dhaqaaluhu uu kobco meelaha Puntland ay ka liidato oo ah dhinaca quwadda korontada ee awoodi karta inay warshado abuurmaan sidoo kale shirkadaha reer imaaraad ayaa dhawaan imaan doona oo iyaguna daraasad ku sameyn doona sidii loo heli lahaa quwad ballaaran oo suuro gelisa dadka maalgashiga doonaya ee raba inay warshado keensadaan haddaan taasi dhicin
horumarka iyo shaqo la'aantuna way sii baahaysaa hadafka dowladdan mar walba saldhigga u ah waxa weeye inay ku xalliso mashaakilaadka amni iyo bulsho ee jira ee dhinaca horumarka kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga sidoo kaleetana ay xoojiso hay-adaha amniga iyo sharciga oo ugu horeeyaan maxkamadaha maxaa la yidhaahdaa xeer ilaalinta xabsiyada iyo booliiska labadaas arrimood inaan si isku mid ah u wadno ayay xukuumaddan qorshaheedu dowladeed uu yahay waxaan rajaynaynaa iyadana in ay wax badan ay ka fuli doonaan muddadaas ilaa iyo 19 aan imaaraadka joogay waxaan sidoo kale la kulmay bulshada reer Puntland ee ku sugan magaalada Dubai oo runtii aan isweydaarsanay warbixin ra'yi iyo talooyin runtii aad bay uga mahadcelinayaan sida sharafta leh ee noo soo dhaweeyeen sida wanaagsan oo aaraadooda iyo aragtidooda iyo baahiyaha ay ka dareemayaan imaaraadka ee noola wadaageen iyo sida aan anaguna ugu dhiirigelinay inay doorkooda u qaataan wuxuu ahaa kulamo aad u wanaagsan oo runtii miro dhal ah waxaan rajaynayaa ilaahay idankiis ramadaanka gudihiisa iyo dhexdiisaba inaan wax ka aragno isbedelkaas walow inta badan bisha ramadaan caqabadaha xagga shaqadu ay iska yar tahay markay ugu yaraato ugu badnaato ramadaanka dabayaaqadiisa inaan arki doono waxyaabihii aan ka wada hadalno oo dhaqaaqa annaguna waxaan ballan qaaday inaan si joogto ah ula soconno mutaabaca iyo dabagal joogto ah ku sameeyno dadka hadda kadib wixii naga dhaxeeya ay noqdaan isla xisaabtan iyo in ay noqoto wax cad oo lagu shaqeynayo oo dhinaceena uu marna gaabis ka imaan dhaliilna ka imaanin taas ayaa runtii ku dadaali doonaa 19 bisha waxaan u gudbay magaalada Nairobi oo ilaa iyo maanta aan joogay runtii safarkaygaas wuxuu ku saleysanaa iyadana maadaama Nairobi ay xarun u tahay ama mararka baqaarkood si sahlan in la isugu arkay u sahlan tahay inaan ku aragno dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya gaar ahaan la ah saaxiibka Puntland si gaar ah gacan uga geysta horumarka ballaaran ee ka socda qorshaha ugu weyn oo halkaas aan u tagnay dabcan waxa igu heliyay markaan halka tagay wasiirka ganacsiga iyo wasiirka arrimaha gudaha waxyaabaha ugu waaweyn oo kala hadlayna waxa kamid ahaa sidii loo horumarin lahaa nidaamka siyaasadeed ee Puntland oo ah nidaamka dimuqraadiyeynta iyo habka doorashooyinka oo runtii shir gaar ah oo Soomaaliya dhan loo qabtay si gaarna Puntland loo qabtay maalintii Khamiista la soo dhaafay u jiray oo aan ku soo bandhigayna sida ay nooga go'an tahay diyaarna u nahay inay doorashooyin qof iyo cod ay qabsoomaan iyaguna ay gacan naga siiyaan iyadana runtii is-afgarad ayuu ku soo dhamaaday waxaan rajaynaynaa shaqooyinka arrimahaas ku saabsanna inay goordhow ay bilaaban doonaan sidoo kale muddada aan joogay waxaan arkay safiirada dalal dhowr ah oo ugu horeeyay dalka UK ama Ingiriiska EU-da USA Sacuudiga Sweden Norway India Masar iyo Kenya oo dabcan mas'uuliyiin ka tirsan dalka Kenya aan aragnay intaba waxaan kala hadlaynay sidii guud ahaan arrimaha Soomaaliya xaaladda ay marayso iyo si gaar ah arinta Puntland iyo baahiyaheeda iyo waxa hortabinta leh iyo waxa ay nagala qaban karaan waxaan sidoo kale meesha joogay siyaasiyiin aad u fara badan oo Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ah oo dawladda dhexe iyo dawladaha xubnaha ka ah dawladda Soomaaliya federaalka ah ay in ka badan aan arkay iyo dad waxgarad ah oo iyo ganacsato isugu jira oo Soomaali iyo reer Puntland runtii muddada aan joogay waxaan yeelanay kulan gaar u ahaa dadka reer Puntland qaybihiisa kala duwan oo xog waraysi dhab ah aan ku siiyay xaaladda dalku marayo xaaladda Puntland marayso iyo waxa Puntland laga filayo oo aan rajaynayno inay qaadato runtii kulankaas wuxuu ahaa kulan si gaar ah oo saxaafaddu dib joog ka ahayd iswaraysi dhab ah ayaa ka dhacay waxaan rajaynayaa inuu sixi doono isu soo dhawaanshaha iyo wada shaqaynta bulshada reer Puntland ee dibadaha jirta bilowgeedii uu ahaa iyo dawladda Puntland dadaalada ay wado inay u soo bandhigto si ay mugdi gelinaysa mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo meesha uu ku socdo waxaan si cad oo aan leexleex ahayn anaga ula wadaagaynay dawladaha lagu tilmaamo partnership waa shuraaka leeyahay ma aha deeq bixiyaal kuwa la yiraahdo kaliya dawladda waxaa jira processka Soomaaliya ee dawladeeda lagu dhisaayo ka ah partner oo dhaqaale iyo waqti badan ku bixiya
in ay iyaguna ay arintaas si dhow la socdaan sidoo kaleeto markii aan isla jeexjeexnay xaaladaha jira runtii waxaa soo baxay konseeno ama aragtiyo kala duwan oo dhinacyo badan ka imaanaya Puntland haddii aan soo koobno waxaan caawa shirkan ka hor ruuxadeeda kulan yeelanay aniga madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno ka socda aqalka sare ee Puntland u matala aqalka sare oo ugu horeeyay madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole Juurale iyo rag fara badan oo kale oo la socday oo runtii labadaas oday oo ka soo jeeda khabiiradii xilligii ku meel gaarka laga baxay iyo dastuurkan sameyntiisa dood dheer iyo wada falanqeyn ayaa waxaan ka yeelanay xaaladda dalka iyo meesha uu marayo iyo Puntland iyo waxa la gudboon waxyaabaha dhabta ay soo baxay waxa weeye oo aan rabo inaan la wadaago dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba sida dad badan oo Soomaaliyeed ay walwal ka qabaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya meesha isku socoto ayaa Puntland waxay walwal ka qabtaa habka wada shaqeynta iyo dalka sida loo maamulayo runtii khataraha u weyn ee Puntland dareemayso waxa kamid ah in nidaamkii iyo dastuurkii lagu heshiiyay la gacan bidixeynayo oo wadadii loo baahnaa uusan ku socon waxaa nooga muuqata khatar abuuri karta in dalku uu nidaamka siyaasiga ee hadda jira oo caqabad aan hadhow la xalin karin yeesho dawladda Puntland iyo dad badan oo Soomaaliyeed waxay garowsan yihiin marxaladda hadda lagu jiro waa waxa afqalaad loogu yeero state building process waa hab raac ama hab socodka dalka dib loogu dhisayo waxaan garowsanahay inaan la gaarin meeshii ugu sareysay ee qaanuunadii loo baahnaa dalkan in lagu dhaqo maadaama dastuurka hadda uu jiro qabyo qoraal sidoo kale dastuurku wuxuu leeyahay mabaadi' asaasi lagu heshiiyay oo ugu horeysa dalku inuu nidaam federaal qaato oo maaragtay lagu xukumo waxa halka ka soo baxaysa dalka habka hadda lagu wado inuusan ahayn habkii lagu heshiiyay ama habka dastuurka ku meel gaarka hadda aan wadano inuu caqabad ku yahay waxa kale oo soo baxday dhaliil dadka nala wadaaga ama partnerka dawladaha walaalaha iyo saaxiibada aan iyagana faham daro inay ka jirto habkii ay noola shaqeyn lahaayeen 2012 iyo xilligii ka horeysay ilaa 2004 waxa nidaamka dalkan sababay in dawlad federaal dhalato in magaala madaxda la tago in dawlado xubnaha ka ay dhismaan in dalka dastuurku meel gaar loo sameeyo in waxyaabahaas waxa sababayay nidaam la oran jiray bottom up approach oo in hoos laga soo dhiso state walba gaarkiisa baahiyiisa loo soo xaliyo dawladnimadiisa loo dhiso dawladda dhexana ay sidaa ku dhisantay ayay ahayd waxa noo muuqatay habka ka duwan oo ah in centerka la xoojinayo hareerihii iyo maamuladii kaleetana la ilaaway taasna ay keentay dawladda dhexe ee xamar fadhida oo iyadu ruuxadeeda ku guul dareysatay in amnigii magaalada Muqdisho maan xataa Makka Mukarrama oo culays badan ka haysano oo aan ognahay culayskaas faraha badan oo haysto wuxuu ilowsiiyay meelihii kale waxa ka jiray taas marka waxa dhacday dawladdii inay u muuqato dawlad aanan war u haynin ama aan la jaan qaadin ama la socon dareenada maamulada kale ka jira kala qaybsanaantaas iyo kala fogaanshahaas wuxuu sababay in dalku uu kala taagnaado waxyaabaha sababay oo aan aragnay inuu khaladka saldhig u yahay waxa kamid ah nidaamkii wada shaqeynta ee dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka iyo dawladda dhexe ay ku wada shaqeynayeen wuxuu ahaa shir dhowrkii biloodba barqabsoomi jiray oo lagu magacaabi jiray golaha amniga qaranka cilada u weyn oo ka soo baxday waxa kamid ah dalka Soomaaliya oon lahayn nidaam wada shaqeyn amni ah oo مثلا Puntland dhibaatada amni ay haysato aysan war u hayn midda galmudug haysato midda haysato ay midda Hirshabelle haysato ay war u hayn dawladda dhexe midda haysata ee maalin walba kiiloomitir 4 iyo maxaa la yiraahdaa Makka Mukarrama ka haysata anagu aan war u hayn waxna aan ka qaban karin haddana meeshii la rabay in dalka lagu hogaamiyo uu noqday golo lagu magacaabo golaha amniga qaranka oo runtii aan si dhaba u matali karin baahida dadka Soomaaliyeed marxaladda soo socota ay filayaan baahida marxaladda soo socota ay filayaan waxa la isku waafaqsan yahay dadka Soomaaliyeed iyo dastuurka iyo kulliba in ay tahay waxyaabo hortabin leh oo mararka qaar kood xataa 2012 markii dastuurkan ku meel gaarka la qorayay lagu dhagray isagoo lifaaq ah waxa ugu horeysa in dastuurka la dhameystiro dastuurka si loo dhameystiro waxa loogu talagalay in la sameeyo guddi ka kooban
shan qof oo dawladdu soo magacaabayso iyo xubno dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ee qof soo magacaabay ilaa maanta lagu jiro 2019 ah 2012 shaqadii la iska rabay lama qaban waxaana si cad dawladda dhexe la isaga hor istaagay in xubnahaas ay ka mid noqdaan idan shaqada badan ee mararka qaarkood la leeyahay dastuurka ayaa dib eegid lagu sameynaya waxay u muuqanaysaa wada khaldan oo aan sharci ahayn maadaama dadkii korjoogtooyinta u ahaan lahaa oo ka tirsanaa ay matali lahaa dawladaha xubnaha ka ay meesha ka maqan yihiin si cadna loo diiday waxaa sidoo kaleeto meesha ka maqnaaday habkii muddadaas kala guurka ah dalka lagu dhaqi lahaa habkii loo qaybsan lahaa awoodaha habkii loo qaybsan lahaa khayraadka habkii loo qaadan lahaa nidaamka cadaaladda ee dalka habkii doorashooyinada dhici doona loo geli lahaa sida ay u shaqeynayaan gudiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha sida wada shaqayntu oo noqonayso ayaa dhan ay halis gashay waxaa soo baxay in dawladdii dhexe iyo caalamkii ay ku qancisay shaqadu inay iyadu leedahay ay iska wadato dalkii loo sameeyey wax la yiraahdo national development plan oo aysan goboladu aysan war fiican ka hayn maalinta uun marmar intii la yimaado waraysi aan koobnayn intii lala yeesho ee la wado waxaa kaloo soo baxay waxyaabo la yiraahdo tubaha oo sectors ah oo iyadana loogu talagalay in caalamkii loogu gudbiyo baahidaas inay Soomaali qabto deeqahaas markay yimaadaan meel ay ku baxaan la garan laayahay shirarka isla xisaabtankana ay ka soo baxaan ribooro bilaayin dollar oo Soomaaliya loogu deeqo dadka Soomaaliyeed ay waxay ka arkaan aysan jirin arintaas waxay shaki gelisay dadka Soomaaliyeed annaguna haddaan nahay maamulka Puntland waxaan wakiil ka nahay dadka reer Puntland waxa khasab nagu ah wixii aan aragnay inaan la wadaagno si ay iyagu ruuxadooda ay mowqifka ku haboon u qaataan runtii Puntland muddadii hadda ay jirtay waxa ay dood badan ka qabtaa nidaamka dakhliga ama hawlaha soo gala deeqaha dalka soo gala loo qaybiyo oo runtii ay dulan weyn ku qabto waxa dhaca hab aysan raalli ka ahayn shaqadeeda oo maalinta ugu dambaysa mararka qaarkood la yiraahdo shir ka soo qaybgala la qaybsaday la qoondeeyay go'aanada ka soo baxayna la sii qoray intaan shirka la tagin taasoo runtii caqabad ku noqotay dalkii inuu wada socdo waxaa ka mid ah awoodaha dalka uu leeyahay in lagu takrifalay ee ahaa isku dheelitirka iyo waxwad qaybsiga awoodaha habka dalku maanta u dhisan yahay ama hal dawladaha xubnaha ka noqoto ama hab beeleedba ha noqotay maadaama weli 4.5 aan laga gudbin waxaan dhaliil weyn ka qabnay sidii loo maareeyay gudoomiyihii bangiga dhexe ee Soomaaliya oo runtii ah xadgudub habka nidaamka wax qaybsiga muuqda oo haddana process runtii aad u khaldan oo in la sheego haboon lagu sameeyay waxaad ogtihiin inuu muddo dhowr bilood socday sidii gudoomiyaha bangiga loo xul lahaa oo wax qayb ahaan dadka reer Puntland ay u lahaayeen waxa hareer socotay mar la bedelay gudoomiyaha maxkamadda sare looma marin process nin baa laga qaaday nin isla haybtii ah baa lagu bedelay Puntland waxba kama qaban laakiin gudoomiyaha bangiga dhexe markii la soo gaaray waxa la yiri tartan furan ha loo galo markii ugu horeysay waxa laga leexiyay wadadii saxayd oo habkii wax qaybsiga inta laga gaarayo waxba kama qabno mustaqbalka dadka Soomaaliyeed inay imtixaan iyo ku soo yimaadaan oo qofka ku haboon uu noqdo waxba kama qabno waxa loo ololeeyay in halkaas si looga bixiyo la yiraahdo qof aan Soomaali lahayn waa la qaadan karaa ogeedeen ololaha la galay markii taa laga soo gudbay oo la furay oo dadkii reer Puntland ay iyagu waxba ka qabin xataa tartankii galeen tartankii markuu soo dhawaaday oo dadkii short listiga reer Puntland noqdeen ayaa waxa la qaatay nin qoladii fittingka sameynayso dadka kale xulaysa kamid ah oo aanan ahayn reer Puntland iyadan runtii waxay tahay nidaamka hab qaybsiga in lagu xadgudbayo waxay ka dhigan tahay in Puntland aan waxba laga weydiinayn awoodaha sare ee dalku leeyahay sidaasna dalku kuma sii socon karo saxna maaha runtii concernadaas aan qabnay marar badan oo horeeto dusha uma sheegi ka jirin waxaan ku dadaalnay inaan la wadaagno dadka walaalaha Soomaaliyeed iyo dadka dawladaha deeq bixiyaasha ee Soomaaliya inay hagaagta jecel doodaas wax badan ayaan la wadaagnay nasiib wanaag ugu dambeyntii waxaan isla garanay wax kasta oo khaldan in la saxo Puntlandna waxay diyaar u tahay hadii wax khaldaman inay wax saxdo wixii khaldaman inay hore uga socoto laakiin waxa aan rabnaa in la xisaabtamo wixii khaldamay hadii la sixi karo la saxo hadii la sixi waayana khaladkaas uu dib dama u dhicin si taa u dhacdo
waxaan runtii dood dheer oo ay yeesheen xubnaha dowladda dhexe xubnaha ka ah iyo wada tashi lala sameeyey madaxda sare ee dalka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa la isla gartay maadaama tabashooyin Puntland siday u qabto si la mid ah Galmudug ay u qabto sida la mid ah inay Hirshabelle u qabto si la mid ah Koonfur Galbeed u qabto si la mid ah Jubbaland u qabto haba kala duwanaadeen duruufaha iyo xaaladaha ay ku kala nool yihiin si taas xal loogu helo oo qof walba tabashadeeda la helo waxaan soo jeedinay guud ahaan dadkii meesha jooga la isla gartay in la yeesho shir wada tashi ah shirkaas wada tashigaana uu ka dhaco magaalada Garowe oo shirkii xilliga caleemasaarka aan ku ballan baaqnay wuxuu ahaa shir dib u heshiisiin ah oo stakeholders ama dadka daneeya Soomaaliya oo dhanka qaybaheeda ka soo qayb galaan maadaama aragtiyaha iyo habka loo heshiinayo qaabka dalka loo wadi doono lagu kala aragti duwan yahay waxaan ka doorbidnay in marka horeeto shir kooban oo wada tashiya uu dhaco bishan soo socota May labadeeda ilaa iyo inta ku filan oo aan badnayn oo runtii aan rajaynayn inuu Ramadaanka ka hor u dhamaado shirkaas inuu noqdo shir wada tashi ay isugu yimaadaan madaxweynayaasha xubnaha ka ah dowladda dhexe dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe Puntland Galmudug Hirshabelle Koonfur Galbeed iyo Jubbaland sidoo kalena ay ka soo qayb galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha mudane Xasan Cali Khayre shirkaas markii la isugu yimaado inuu noqdo shir si dhab ah loogu wada hadlayo oo la rajaynayo in lagu jaangooyo qaabka madaxda dowladaha xubnaha ka iyo dowladda dhexe wada shaqeynayaan sidoo kale in lagu xadido magaca uu qaadanayo habkaas lagu wada shaqeynayo oo uu san noqon kii hore la oran jiray golaha amniga qaranka sidoo kalena waxaa laga rajaynayaa inay ka soo baxaan cidda processkaas la rabo in Soomaaliya marxaladda ay ku jirto hore looga sii qaado ka qayb gali lahayd awoodaha ay yeelan doonaan sidoo kale waxaan rajaynaynaa inuu shirkaas ka soo baxo qodobada la rabo in hortabinta leh marxaladdan 2020 inta ka horeysa laga rabo in ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo dowladda federaalka inay ka wada shaqeeyaan oo annagu aanu aragno in si dhab ah looga wada hadlo dib u eegidda dastuurka iyo sida iyo wadada uu ku socdo oo ah wada khaldan sidoo kale muddada dalku uu gaarayo sharciyad dhameystiran iyo doorasho qof iyo cod ah iyo madax haysata sharciyad dadka Soomaaliyeed oo dhan ah in la ilaaliyo habka wax qaybsiga ku salaysan isfahamka power sharing ah sidoo kale in laga wada hadlo habka qaybsiga khayraadka dalku leeyahay iyo deeqaha dalka la siiyo iyo wadooyinka loo marayo waxa kale oo iyadana muhiim ah in laga wada hadlo habka nidaamka dalku uu yeelanayo nidaamkiisa garsoorka si dalku uusan u galin buuq waxaad ogtihiin waxa aan ka hadlayo dhan waxba ka bilbaabin laakiin waxa lagu sameeyay wada leexin waxyaabaha kale oo iyagana aan rajaynaynay hortabintu yeelato oo meesha saaran waxa weeye waxa cad oo Soomaalidu isla waafaqsan tahay in madaxweyne kasta ama dawlad kasta marka ay dhameysato muddo xileedkeeda in uu yimaado hab wax loo isbedel ama doorasho ku dhacayso doorashadaas lama mid ahayn midii 2004 dhacday tii lama mid ahayn Jabuuti ka dhacday 2009 taasi lama mid ahayn tii 2012 ka dhacday Xamar taasi lama mid ahayn midii ka dhacday meesha la yiraahdo Muqdisho 2017 tan soo socota ruuxadeeda in laga wada hadlo sidee u ekaanaysaa oo muddo kooban inay halka ka soo baxdo golo siyaasadeed oo siyaasadda dalka lagu lafaguro waxa la isla qirtay baahida u weyn ee ka dhaxaysa madaxda Soomaaliyeed inay tahay ka shaqeynta arrimaha siyaasadda haddii siyaasadda aysan ka shaqeyn oo siyaasadda wax la isaga garan way adkaanaysaa in loo gudbo dhinaca sharciga iyo dastuurka wax ka qabayso waxyaabaha loo yiraahdo dastuurku waa qabyo waa waxyaabaha wali isfaham la'aanta siyaasadeed ka jiraan markii siyaasiyiin loo heshiiyo waxa sahlanaanaysa in dastuurka la dhameystiro dhinaca sharciga markaas waxa loo gudbi karaa in la amal geliyo ama la dhaqan geliyo wixii dadku ku heshiiyo oo implementation loo yaqaan waa rajaynayaa shirkaas inuu noqdo shir miro dhal ah waa shir Soomaalidu dhan ay sugayso waa shir caalamku uu sugayo annaguna haddaan nahay reer Puntland waxaan diyaar u nahay inaan kaalinta ugu fiican oo ugu wanaagsan oo hormuudka aan ka qaadano waxaan diyaar u nahay wax kasta oo Soomaaliya danteeda ku jirto waxaan diyaar u nahay inaan Soomaali darteed u tanaasulno
waa haddii laysla ogol yahay oo la ogaado. sidoo kale waxaan diyaar u nahay inaan doodeenna si sharciyeysan oo furan aan usoo gudbino. sidoo kalena waxaan rajaynayaa walaalaha dowladaha kale xubnaha ka imaanaya iyagana inay sidaas kala noqdaan. waxaan kaloo si gaar xil isaga saaraynaa oodii siday isugu jirtay suxodaa baa la yiri maamulka galmudug oo runtii marxalad adag ku jira oo kala qaybsanaan siyaasadeed kala qaybsanaan aragti kala duwanaan sharci iyo dhibaato fara badan oo dalka ka jirta ay ka haysato dowladda federaalkana runtii ay cabasho badan ka qabaan. haddaan reer Puntland nahay iyo maamulka waxaan cadaynaynaa inaan diyaar u nahay maamulka galmudug inaan garab istaagno wax allaale iyo wixii awoodeena iyo tabarteena ah oo aan ka qaadan karno ay raalli ku wada yihiin annagoo ilaalinayna jiritaanka iyo midnimada dowladda xubinta ka ah maamulka galmudug oo aan u rajaynayno khilaafaad kasta oo jira inay ku xaliyaan wada hadal iyo isku tanaasul iyo inay hore uga socdaan xaaladda ay jiraan oo aysan fursad siin burbur iyo al-shabaab oo dib u soo noolaado awood meelaha hadda laga qabsada ku yeesha. waxaan ugu baaqayaa dhammaan xoogaga siyaasadeed ama maamulka ama dadka qaybaha kale bulshadaba in ay si walaaltinimo ah oo miir ah ay miiska wada hadalka wada fariistaan gogol nabadeed ay dhigtaan. waxaan sidoo kaleeto maamulada kaleeto iyo dowladda federaalka ka codsanaya iyo caalamkaba inay qayb ka qaataan gogoshaas galmudug runtii jiritaankeeda lagu badbaadinayo. galmudug doorasha ka dhacaysay iyo kaliya kuma koobna sida Jubbaland waa xilligii doorashada soo dhow laakiin nidaamkeedu waa nidaam fadhiyo oo isku khilaafsanayn. waxaan rajaynaynaa iyadana dadka reer Jubbaland inay dooran doonaan qofkay u arkaan inuu hogaamin doono muddo xileedka dambe. laakiin galmudug waxaan si gaar ah u arkay markaan qaybo kala duwan aan warwareystay in kala aragti duwanaan dhinaca sharciga ah iyo qaabka doorashada iyo sida maamulka dalku uu noqonayo ay ka jirto. haddana ay muuqato oo shirkii ugu dambeeyay oo garow lagu qabtay afhayeenada baarlamaanada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay ka maqnaayeen kala qaybsanaantooda darteed. waxaan iyadana runtii si walaaltinimo ugu baaqaynaa in iyaguna xaliyaan. waxaan u cadaynaynaa inaan diyaar u nahay in kaalinta nala gudboon aan ka qaadano. waxaan ku soo koobayaa hadal jeedintaydii koobnayd oo dhinacyada kala duwan taabanaysay intaas. waxaan rajaynayaa haddii hal iyo laba su'aal ay jiraan inaan ka jawaabo intaasna aan ku soo gabayo. waa mahadsantihiin. lagu xadaynayo tabasho kaliya maaha xalku wuxuu u baahan yahay wax la yiraahdo mechanism lagu xaliyo. marka inta aanan wax xalin waxa haboon in la isla qaato habka wax rabo wadada loo maraa in wax lagu xaliyo. marka shirkaas ayaa xadidi doona habka loo xalinayo. markaasna waxaan rajaynayaa inuu xal laga gaari doono hadii ilaahay. madaxweyne waa maasan tahay waa cawd cali jaamac goobjoog ka socda intii madaxweynaha dalka ka maqnay Puntland waxaa jiray dalku amnigu waa wanaagsanaa balse kiisas soo siyaadaya oo dhinaca kursiga ahaa oo midii ugu dhow garowga ay ka dhacday goor in lagu kusoo guday arrimahaasi maxaa madaxweynaha soo qorshaysay? runtii inkastoo aan maqnaadee dalka iyo dowladdu ma maqnayn madaxweyne ku-xigeenka ayaa madaxweyne ka ah dalka. shaqadaasna waad ogtihiin dadaal badan ayuu ka qabtay shirar badan ayaa la galay marar badan ayaa guddiyaha loo saaray hay-adaha ku shaqale sharciga ayaa hawl ka wada. waxaan rajaynayaa kiisaskaas inay meel fiican marayaan sida warbixinaha igu soo gaari jiray. haddana marka aan soo galo ayaan insha Allah meeshii laga waday kasii dardargelinayaa. laakiin waxaan hadda shirkayaan ugu talagalay waa muddadii aan maqnaa iyo wixii aan la soo kulmay. macnaheedu ma aha dalka wixii ka socday oo dhan inaan ka warbixinayo maxaa yeelay madaxweyne ku-xigeenka ayaa madaxweynaha ku meel gaarka ahaa shaqaduna inay socotay idinkaa markaanti ka aafilaya. runtii waxaan kalsooni badan ku qabaa weliba aad ugu dadaalayaa haddii ay suuragal noqoto ciidan soo socoto xoolaha Puntland inay ka baxaan inkastoo shuruudo dhinaca caafimaadkooda la xiriira ay qabaan. waan rajaynaynaa inaan dedejino inay yimaadaan dhakhaatiir iyo dad farsamayaqaano imaaraad ka socda oo eega maxaajirteena iyo baahiyaha laga qabo. haddii aan buuxino waan rajaynayaa ciidan inaan ka qayb galno suuqaas oo waqtiyada ugu macaashka badan ay tahay. xoog badanna waan saaraynaa ilaahay iyaga kaliya maaha. sidoo kale waxaan warbixinta uga tegay oon dadkii aan arkay ka mid ah safiirka Sacuudiga ee Kenya u fadhiyay Soomaaliya. waxyaabaha aan kala hadlay oo badan waxaa qayb ka mid ahaa isagana dhinaca xoolaha oo iyagana suuq aad u ballaaran oo xajkiina ugu soo socdo ah
isagana wuxuu naga ballan qaaday in hawshaas inay ku guda jiraan ayna insha Allah dhawaan imaan doona waxaa iyadana runtii aan ka tegey safiiro dhowr ah oo aan arkay waxay imaan doonaan dalka dhawaan oo ay ka mid yahay safiirka Masaarida safiirka Sacuudiga waxa kale oo imaan doona dhawaan safiirka India oo waqtiga uu xadidi doono safiiro badan ayaa runtii dalka ku soo fool leh Puntland indhaha caalamka iyo indhaha Soomaaliyeed bay ku soo jeedaan waxaan rajaynaynaa calaaqaadkaasi fursadaas dadka iyo shacabka reer Puntland inay ka faa'iideystaan oo la yimaadaan qorshe sax ah oo wada shaqayn ah dhaliilaha mararka qaybtood Puntland maamulkeeda loo soo jeedin jirna aan si wada jirna uga gudubno waxyaabaha aan la kulanna waxaa ka mid ah EU-da arrinta ku saabsanaa jidka Garowe iyo Gaalkacyo u dhaxeeyay oo iyadana aan rajaynayno hordhici technical teamkii auditka sameynayay inuu yimid ama asaan filay intaan maqnaa ama uu imaanayo iyadana markii uu dhamaado hore looga gudbi doono waxa aad iyadana aan ka warbixinta ka ilaawo aan rajaynayo wasiirka dawladda inuu bixin doono waxa jiray iyadana martiqaad dawladdu ay ka heshay dalka Kuwait ama sanduuqa la yiraahdo Kuwait fund oo wasiirka dawladda uu tagay oo iyadana aan kala hadlanay ballaarinta iyo inta ka dhiman airportka Garowe oo aan rajaynayno iyadana inuu maaragtay dhawaan isna uu bilaaban doono waxa iyadana hareer socota mashruuca wadada Eyl iyo Garowe isku xirta iyo airportka Garowe maxaa Gaalkacyo iyadana dalka shirkad jeenaysa dalka Jeena ay wadaan waxaan rajaynaynaa in dhawaan dawladdu ay booqan doonto si loo dardargeliyo waxa hareer socotay intii aan joognay magaalada Nairobi iyo ayaamahanba dardargelinta mashruuca dekada Garacad oo runtii markabkii u siday qalabka lagu dhisi lahaa ku xayirnaa Canal Suez oo caqabad dhinaca haysatay dawladaha qaybkooda ama waxa la yiraahdo monitoring group iyadana runtii muddada aan joognay aad baan uga shaqeynay in uu dhawaan yimaado iyadana dhismaheeda bilowdo runtii waxaan rajo ka qabnaa dalka in mashaariic ka bilaaban doonto sahasha in shaqo abuur ay kordhiso dhalinyarada faraha badan maaragtay shaqo la'aantan ay shaqo ka helaan sidoo kale waad ogtihiin waayadan dambe dawladdu waxay xoog saaraysay sidii amniga magaalada Boosaaso ay qayb uga qaban lahayd waxaan maleynayaa wariyaal baatiinayna xog badan ka haystaan waxa kale oo wada shaqayn dhow la leenahay wadamada aan iska kaashano la dagaalanka argagixisada oo aan rabno in ay naga cirib tiraan in aan argagixisada deegaanadeena ku soo badan maxaa yeelay deegaanada aan danaynayno in horumarka iyo maalgashigu aado waa deegaanadaas ku teedsan xeebaha oo runtii ah meelaha kaliya oo resource-ka dadkaan leeyahay rajada badan laga qabo ha ahaato dhinaca kalluumaysiga ama dhinaca macaadinta iyo batroolka marka dadka Puntland diidan oo dhan waxay halis ku yihiin inay ilaha dhaqaale ee Puntland ay cunaha qabtaan si dadkooda faqriga iyo gaajada markay hesho iyagu isu dilaan marka dawladdan waxay ka qabtaa runtii aragti cad sidii arrinta maaragtay qayb uga qaadan lahayd cidii wax kala qabanaysan ay u soo dhaweyn lahayd